dowladda soomaaliya ayaa durba ku guuleystay inay ballanqaad ka yeesho dowladda dalka kanada kadib markii laba xubnood oo labada dowladood ka socday ku kulmeen magaalada addis ababa ee dalka etoobiya wasiirka gaanshaandhigga soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay wasiirka qoyska dhallaanka iyo horumarinta bulshada ee dalkaasi axmed xuseen waxayna ka wada hadleen in dib loo soo celiyo iskaashiga labada dowladood wasiir axmed ayaa sheegay in dowladda kanada ay dhiggada soomaaliya ka bixin doonto lacag dhan 8.1 million oo ka qayb noqon doonto qorshaha dayn cafinta soomaaliya waxaana sidoo kale durba carabka ku dhuftay in dib loo bilaabi doono socdaalkii labada wadan mudane xasan cali maxamed oo ah wasiirka difaaca ayaa dowladda kanada ka mahad celiyey sida ay ugu muujiyeen garab istaagga iyo taageerada quruxda badan dowladda soomaaliya waxay muddooyinka u dambeeyey ku mashquulsanayd sidii deymaha looga cafin lahaa waxaana loogu yeeday wadamo dhowr ah oo ballan qaaday inay deymaha qaar ka bixin doonaan wadanka qaaradda afrika ku yaala xamse muuse cabdi xamse salxa isdaar tv